dadka ku nool waddanka Kiiniya ee adeegsada baraha bulshada ayaa walaac ka muujiyay muqaal ay iska soo duubeen koox dhawaan ka qalin jabiyay imtixaanka qorashada askarta waddanka Kiiniya kuwaasi oo muqaalka ku sheegay inay yihiin dad xun muqaalkani oo si weyn u qabsaday baraha bulshada ee waddankani ku yaala bariga Afrika ayay dadku ka muujiyeen walaac waxana taliska ciidamada booliska ee waddankaasi uu cambaareeyay muqaalkaasi iyadoo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanuhuna ay ku doodayaan inay sii xoojinaysoon fikradaha ay dadka Kiiniya qaarkood ka qabaan in ciidamada booliska waddankoodu ay u dhaqmaan sida tuugto kale ragani oo la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada 26aad kuwaasi oo u soo dhamaaday tababar ayaa muqaalka ku sheegay inay yihiin dad xun isla markaana uu soo dhamaaday tababarkii oo ay banaanka u soo baxayaan iyagoo ku dhaxan jabiyay muqaalka dadka qaar ayaa sheegay in ereyadoodu ay marxaati ka yihiin sida ay u doonayaan inay dadka ula dhaqmi doonaan qaab adag marka ay dibadda u soo baxaan balse bayaan ka soo baxay taliska ciidamada booliska Kiiniya ayaa lagu sheegay in dib u eegis lagu sameynayo arintan iyadoo laga qaadi doono tallaabooyinka ku haboon boolisku waxay sheegeen in aanu muqaalkaasi ka turjumeyn fikirka guud ee ciidamada GSU da Kiiniya kuwaasi oo u tababaran sida military oo kale Ahmed Maxamuud Yusuf Television Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber